asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkii codkaaga tijaabi, haddaad wax islahaysid iyo qaybtii 12aad. Mar labaad ayaa dib ugu soo noqday. Meel kasta codkaygu idinka soo gaarayo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Barnaamijkana kusoo dhawaada meel kasta oo iminka codkaygu si toosa idinka soo gaarayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa cabdiwaasac. الو، السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سو دول القالية صاحب، هذا الشايور ما شاء الله ورحمة الله. يا بردوي صاحب، هيس يا صاحب، واحد شوغا ودك تشربني قرهان ريلا فارس بشوغا لي أورتا هيس إتابتي أو حقا قربها يوم قرانا إيسا ayaan hayaa oo taasa noo qaaday ayay idinku idinku hay hay adiga iyo inta ku daawanaysay heestaad noo sidid ayaan idin kala baxaya. Haye haye wasu nimi bawaay heesta ille mel ku wabo oo lu kala fogaande miyaan ku warramay wali wali anigu cod baanan hayn naadare maya aad aad baad mahadsantay walaalqaali, codkaaga dahabiga iyo aad ka qurux badan le aad soo qayb qaadatay. Cabdiwaasac, aad baad mahadsantay walaalqaali. Haye, inankaas ayaan intaa kaga soo oranaya. Cabdiwaasac, cabdiwaasac waa isku soo noqon doonaa adigoo kelmad oran lahaa baan kaa dhexgalay. Maymo ayman ayaan iminkana hortiina keeni doonaa. Asxaabta qof kasta waan isku dayaya inaan soo waco, laakiin qof markaan waco qofka kale. Hayare sugo. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Waan kasoo noqonayaa qofkaasi ma maqlayo. Qof kale ayaan wacaya. Calaykum salaam. Waanu kaa qaaday adigana, waanu ku salaamaynaa. Soo dhow walaalqaale. Waan soo dhowey walaalo. Haye, dee waxaan kuuri bal maxaad inoo sidaa? Waxaan kuuri waa dee waxay nii sidaa hees qaali ay nii sidaa oo waxaan kuuri dhegays wacan dee baladigoo kamaradiina waxaan kuuri daawadayaasha hor imanaya. Haye, maya mehe hor keenina cagadigu igu daayay hor keenina waan kuuri allahayow dhib badana qofkaa tegayay dhulkiise sida dhuuxa halistiyo tayaa ku beerma imayaana mooye la dhiciyaana mooye alla siduu dhoofigaga tegay waku dhiganna ma helin warkiisii jacaylkii dhabta ahaa dhadhabtiyo riyaduwa intay talaad u dhowde hurda dhaban markaa dhigo talaalaaba toose qalbi meel ku dhaani tolowmay ku dholoolaa intaasaa walaayni hayaa. Woof woof, axsanu sood, axsanu sood. Afkaaga caana lagu qabay dee waxaan kuuli waa taasoo aniga intii ku daawanaysaba waan la dhacnay. Magacaaga adigoo gudda ugu dhawaaqaya walaalaasiye maxamed baa laydha. Aad baad umahadsantay aadsiye maxamed. Gududana way ku maqlayaan dee natiijadana gabagabada ayaad la socon doontaa barnaamijka insha allah. Haye walaalqaali, intaas ayaan aasiye maxamed iyadana kaga soo noqonayaa. Haye, safari ayaan iminkana hortiina keeni doonaa asxaabta iminka soo gashay dhammaantiinba. Aad baan idin soo wada dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
inankaa waan ka xumahay. Hibo cabdi laguma soo wici karayo walaalqaale, active kuma aha. Intaad ka baxday haddana kusoo noqo. عبد الرشيد علي نور يعني مكان بل سو قبانيا قف كلا ايام فرصة السينية تمام بس حابتي يمكن صوغ الشيء قد ما نسو دوين يا وانا السلام يا كياس قد ما السلام نسو عليكم دوين يا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وارنا ما شاء الله عادي قنا وكو السلام يا ولا الغالي سو دو ولا الغالي كسو دو قدام دمان سلامنا أنيقا يو أصحابتي ديو الكمودة دادتك قد ما نسو سلامنا ما شاء الله ما شاء الله وانا دكتور قد نورا الغالي هيا عادي جاي اصحاب تاعي بحنا وسيد انت لو انت روح نوسيدنا هس هس بيجي وضن هس لا يدعون نوسيدنا هيا كياس حاجي ايو هس توي نوسيدو ايو عود كيسا ايا ندي كلام هيا هيا هس سيدا سيدا هسا ارو ايقا بريس دير على كلي خالي الهي بقالك هيا هيا وهي سيدا اولا الغالي كياس حاكي سي دورا وقال كدايا ووداري ووداري عقلي قواعني كراموتي وحقالت علمي لو وقتي يقول السعودة ووداري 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 وارك باريس غراب صدي هالك تشوفي كياس كياس حاكي أدوان محسن تهي يا ولا الغالي أصحابتنا أدنى والسلام ما شاء الله وأنا ديكو قدو نورا الغالي إذا كان هالكين عيانا ديكو سلامي أد بضو محزيتي لدي أصحاب تادوا هاي يولا هاي ينادر هاي إنا كاس إنتا عيان كتصور نقونا إياه إميكنا استاهل بنتو حسان عيان إميكنا سوق قبنا إياه لما أنتي بس حافظ قارئ سوى الدواده سمير عدى ولا الأكتيف كوما هو كف ما هي قف كستا هرتين ايا كان يا اصحاب تقاليغا رحمة روحي أياني مكان السوق قبنا يا تمام بس حبت قالك يا برامج كي يقوي هلا المركز تبع يعني يعود كذا كذا يبقى عن أدبان شو دوين الناس حبت كلا يجونا وقت كا قوي يا ونسكت يدونا أنا ده حكولي أد وقت يوه اللي دون تيد أصحابته أكتف كأنو أكتف هو هنا أكتف كلب تايان لا يدك هو ما حد سن رحمة روحي أدبان شو دوين يا ما يبغى شاور الغالي
waan ku maqlayaa walaal qaali, aad baan ku soo dhaweynayaa si fiican. Ma maqlaysaan? Waan ku maqlayaa walaashay, aad baan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawo barnaamijka codkaaga dahabiga iyo si fiican walaal qaali. Waan idinka qaadna walaal qaali, adigana aad baan ku salaamayaa haye. Codkaagaas iyo heestaad noo sidadiyeenta ku daawanaysaa ayaan idinka baxayaa. Waxaan qaaday heesta khadra slimo. Haye, ku dhufo walaal walaal, ku dhufo waaye. siciito walaal qaali, waan soo qabanayaa. Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay inantaasu, waxaan u malaynayaa khadka ayaa ka xumaaday. Qof kale ayaan soo qabanayaa. Baba ariyaa ee brother, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal qaali, ku soo dhawo barnaamijka. Aad baan walaal kaaga qaaday, asxaabtaadan igu salaam. Anigu halkaa heesaa inaadir, waxaan isku nahay deyni yaro iska fanaan jecel baan ahay, ma garan si fiican anigo maadaama nina yaro fankaa iska jecelaha, anigo haddana fankaa wuxuun baa saa u dhex gali guudo saan baa layga soo qabanaya. Haye, maxamaday, waan kugu soo noqonayaa walaal, aad baad u mahadsan tahay. Qof kale ayaan isagana fursadda siinayaa. dhammaantiinba asxaabta imika soo gashay, iyagana aad baan usoo wada dhaweynayaa. Samir cadde walaal active kuma ahe, maxaan kusoo wacaa walaal qaali? Active ka soo dhigo markaa ayaan kusoo wacaya. Aad baad umahadsan tahay. Qof kale ayaan soo qabanayaa. maxamed baashe daawud, adigaan kusoo qabtay walaal qaali, markiiba qabo. Halo, ha walaal qaali, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijka. Dhammaantiinba wasalaamayti. Waan kaa qaaday. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana halkaagan kuu salaamaynaa haye. Maxaad noo haysaa walaal qaali? Dhega yare Siciid, soo qabanaya walaal qaali. Socday, waxaan heesaha iyo fankaasi aan iska yar xiisay. Haye waaye walaal, heestaad noo sidid iyo waxaan kuuli codkaaga. Haye, taad jeceshahay adigu inoo soo qabo walaal qaali, inta ku daawanaysay codkaaga iyo heestaad inoo soo qabanaysid ayaan idin kala baxaya.
كله فول القالي هسه ما يميقع سيف يا عم كده قال ولا لا كده قال ولا القالي اللي انت برورشي بيهن دريرشي في دلي بتي بشلا كرتيس وبدنا لا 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 لامبا المرا وكبق ميم بتبادي لا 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 هكا ببناشي هكا ببناشي بورتو كتالو بنودا بلنكا إلهاين بابور مد باشي خدك اياك حمادي لكن عودك سؤال ايو وفي عيه هاي محمد باشي داود انتاس ايان كغسو نغن يا قف كلي ايان وعيا وان سقرا ايان فرصد السين اياه damaantii ba asxaabtay imika soo gashay aad baan idinla salaamayaa soo dhawaada idin kala salaanta waan idinka gudoomay mid la mid a ayaan hawada idin soo marinayaa halo asalaamu calaykum calaykum salaam haye haye mar labaad iyo warka madaxdiisa okay haye dhegeysi wacan haye inaa ugu tur شحشح لي هي قلت لهم حتي عاد دقاق دوت هنا دوف تتعيش هاي قادي قاعد اخصاناي كرسي قا مديليو وما سيح دديناعي إلا هاي دنكا هاقيو كوما تصدي باتو ayaan dhaalad nasiib liyo mid hodale ha ka dhigo woof axsan sawt haye inaan kugu soo noqdaa mise waxaan adeerkii xasan saleeman bay taasina ku socotaa xamse saleeban haye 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 waaye kuda galo waaye waayahay midii labaadan ugu tuuray هيا قدقل ولا الغالي قدقل اوكي هيا صفكي كوحيدنا والنها سوليخاي محاها نبي محا صعبا دي فرنا ايانا هيديقا هدول سوري اللهم الله ولغو سيتا سولدار ادهاي غتارين سيفتيو إلى قار وارمها عمينا يسيحو هاكيعين بريا بارين بايغا سياها سرميو بانقابا سيرتا يدي بابريهن سمدا لغو ماليا واحبا دي أرسلوك سانتي سيفي عن وحيقو الشيء هديك اللي ينسي النبا شكا دلينا قصارين ويدكا ووف ووف أحسن الصوت أفكاك عانا اللقو قبيتي وحنقول واتاسو فارح ما يكو سعطا فارح أد بادو ما حد سنتحي قيبها كلية برمامج كها أي نسكو صور نقضونا حد يادين nasiib u yeelatid hayowlal qaali aad baad u mahadsantahay inantaana intaa ayaan kaga soo noqonayaa hee
iminkana waxaan soo qabanayaa nuqurtii la keenaya Salma bintu Salebaan ayaan iyadana hortiina keenaya. Waan ku soo qabanayaa walaal qaali ah Farxow. فرح أياني مكنا هورتي نكينا يا ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آه بنكو سلام يا صاحب قالي ونكو صور نقضي هل كان واحد سوق لي من كفنان كينو ونادي سعد محمد سمتر ويبو غران تيج عائلك كده عيارتك ووف ووف وان سوق مانا يا هورتي نعيان كينا يا هورتي نعيان كينا هل كان على قربة أنو حالي سعد مكان هورتي نكينا يا إساقا كوشي قد سعد وانكو سوق مانا يا سيفي عن يا سوقو سوقو هيا قدق الواية يا قلو غي حاتيو أركوني ميرا رنن قد عرضا ما هبينكي عرب حايا ليش توبينك استمي قلو غي حاتيو أركوني ميرا رنن أذا قروح كبذيو حيبت كارهاني ربيو كسيو كيتي قد كدافتي عذا كسيو بقينيك الليريو هو ذان كسيو بقينيك الليريو هو ذان تنبال كارهاني كارسي واركيقو وشحشح ليك عن تذب وقاديب وارمر خايم كو ساعد صوغب ساعد صوغب ساعد صوغب عاد بضو ما حصلت هاي أفكا قعان اللقوق بي أحسن صوت فارح مراء يعني انتها كقصو نقونا ياه إمي كنا وحن صوغبنا ياه هي ساعد ايان هورتي نكينا ياه وحاد سوك تان بوا ساعد ومبان هورتي نكينا ياه تمام تيم بس حاطين مكسوق الشيء أدباني دو السلام يا برامجكو برامج كيني فنان قال يا سعد أدبان كوسو دويني يا ولا الغالي عادي قوم دو جناك صوب حيا مدشان شو قا اسمه دوي إن وعادي ولا الغالي أدبان كوسو دويني يا سعد وحنقولي ده هي صح هاجي وحلا جاك برتيوم بيو حنقولي أنت كداونا إنسانة كاسو جيانون سعدين ما شاء الله غالي شاء الله هي سؤال تشعلي هي ها وانكم مغلي هذوك ما مغشاوره سفي عن ولا الغالي يمكن سفي عن ولا الغالي كون مغلا هي سو فرح هذا مري هذا تشعلي هي وتر هذا جوهر دويان حبي قول تليلي نقط قيو ادمي قول إيه يا سعد ولال اديكو مهدسان ايه وان كوغو سو نوقنيا خدكا ايا كخمااداي محمد باشا داود وان كوسو قبانيا ولال ايان قورال سو قورسي ان كوسو قبطو
فرح إسماعيل أيان يدنا سوق بنايا أدمانتي بس حابت أمك سوق شيء أدبان يدو السلام يا وانا نسود ويني أبرامج كوا أبرامج كيني Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبا ورا الغالي كوسو دويني يا كوسو دوي برامج كان. ود ما سنت ولا. هيه تي وحنا كل عود كهجا إيه كل هيس لدينا كل وقين سون. إيه أنت كنت هون سون بردي كلا بحياة. تيم أيون سجا سون نقرا ناوي حي كلا. عبد الرحمن قرأت القرآن من الآخر كلا هيسا اسكم عود في عيننا. آخر ولا الغالي وحنا كل دولو ماشان وحنا كل يعني قرآن كي هيسو أنا حتى نسكو كلين حتى نا. ان قرانك waxaan ku dhiciidaysa ma jirto marka wada akhriisa wala qali okay habibani hello hello oo tahay ma quraan baan sugay صديقي قرانكي هيسال يسدح قرين واي ولا تي ولا الحاي وحن كوري بلواي هاي وحن كوري مساج في عيارة كتابة المغرب تري هاي بلواي يكو صعب وحي ده ولا لو يجيك على بحث ده ما ديك قصتي بيه ما يو عادي مرلا بات كو صعب وقوة تكمل عسان يساوني لنا عادو دقا يغذبه وحن كوري عمر دنك اتحايلك عمر دنك نعايبك ولا وادي قد يدنك اتحايلك يسكو في عانتين بيه waa waan kooray gabadhii hore waxaan qaaday telefoon waxii ma taro hay hay ku dagal waye codkaaga dahabiga ay inta ku daawanaysa aad ma hadan de wala hay hello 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 Wariyahe, wariyahe, wariyahe Sidi dugu dugu lai duleer maraisa Wariyahe, wariyahe, wariyahe Dawa kagalo dageista hey Hee, ahsanu saut, afkaga, ana lagu qabay farax de waxaan kugu yiri wa taaso en waxaan maray kursiga baabay qaar badan ka daatay ma xudkaaga ogeed en ma imaqla sawra horta farax weyn isku soo noqon doona aad ayaad u mahadsan tahay waxaan hortiina keen doona hee waa kuma edmanti bas habta ee sidoo tooska imi kay daawanaya aad baan idin salaamayaa wana soo wada dhawaynaya qofkan markiba soo waca telefoonka si degdeg ah u qabto haye haye mar labaad oo inaga isku soo noqonay waxaan ku leeyahay hadal badan ma galeeyne codkaagaas iyo inta ku daawanaysa haye ana codkaaga kugu dhufanaya saaxiibtaada iga gaarsii jifadaali baahiyo chander tadoonki wayel ka caqabsada alaylehe chaylki siniyayri be muujari adiguna kachogiyo kachogiyo hakuchabini maduran arin adrigi kadsi asxaabta safari wolf wolf ahsan assault afkaaga aan lagu qabay de waxaan kugu iri wataa saasa wuli bila xishoonayo ablaha sa ka xishoonaya meesha ku jiray walaal xishoonay waxaan kugu wali ba waqti kalaan ku siinaya si gudagal insha Allah waa yee brother asxaabtaadana wa salaam ya adigana gudoomiyo ku salaamaya aad baad u mahadsantay safari aad baad u mahadsantay walaal qaadi adigana halkaaga ayaan kugu salaamayaa deena tijada iyo gudida ayuu baan u deenayaa ina kaasintaas ayaan kaga soo noqonayaa
مختار علي ولا الفؤاد إمام موضوع فؤاد وانسوق من إياه فؤاد يعني مكان سوق من إياه أصحابته كل إيه اللي بدما أنت بسوي ده وده ايه فؤاد وحن ملايين يا عين خدك اياك كحم عادي ان فؤاد وانكو صوعي لكن ووق اي عبدي وادي كان كوكو صو مقرع السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دي وحابان اسلحة وعروس كيبان هورتينا كيني يابان عروني بوقت وردو تبدو بسوق لها هورتا دي حنبالي وكلي ما شاء الله دي قيد ما شبه وحنكولي حنبالي كلي الله باين حوضا يدي سومرنا يا نقضة دي وحنكولي اوريا دي لكي كوري جينا لقد دي رأي وسوا اسكو دي رأي كنبت قد قوة دمير يا رح اسنا دي دي هيو نقضة اوريا دي لكي دبان لها ما شاء الله أبدا لبدينا بيدين سلام يا ولا الحمد لله شوي تقبل وقشرة حية عود كهجاسيو تي وحنا كولي دو دوب كوا ثنا لنا يا معلش استوى حنا كولي وا أو هس در نو قاد ما يسوق كولي يا سيف يا عول الغالي كده قل ويا هاي محاكو همي ايناكو هلو انا ركا يا حبينا يو انا ارغاغا وهلندرتي انيكو ارغاغا وهلندرتي محانكا هكذا اولا ذايو استاغي مركا عادي هرتمي محان هدلي واي وف وف آد بدور الخالي أم حد سنت حي ونسك صن خوني نع وحنقطيب عقلي برام يا ريا عبد عزيز فارح هذا وقال بدل مرجع حتى سيد بدل كعابه ما شاء الله دمان تود وحنقول السلام بين هود أمرنا نع مرو عندنا شكرنا وارك آد بن السلام يا دمان تعبت إيه سعد ولي إمام مقدس سعد ونخو صن خوني أول الخالي حدا دي مغلي سيد قرار صو قرسي عن خو صو قبته حي ولا القالي حي وصوخ بني ولا القالي حي ولا ما هذا أيو إنك هسوم حد سي حي إنت أيان كذا صور نقطة إيه مكانه هي كورتين أيان كين يا فأدو هذه أيان خو صور مكانه هي فأدي إبراهيم سلوب أيان إيه مكوا حيا فاد أدم كوسو دوين يا ولا القالي كوسو دو برامشة. عبد الرحمن ولا بعض ما صنعت هاي مكستوي إسكو وقت دمبت هاي وابي وش مبروق لي أنا تناي. سفي عن أو حنقول ده وقت هسا أنا قلنا كوسو دكيون. أصلا هذا كوكار عيا قرا الكعب أركي أي وقت قات كيسة. ما يا وحنقول ده ده كوبا إم بدن عمر كاسان رسيني وعدو كنا هكا هارينه كوسو دك. waxay doonto wax noqoto marka codkaaga iyo duuduban waxaan ku riday hadhowbeyno dib saga soo noqonayna ay waxaan ku riday codkaaga dhabiga iyo heestada ino wadid arbaye inkasta codkayga aan xabiib u xidhan tahay aan aad leeyu simbar waaqleen hayo ay codkaagaas iyo inta ku daawanaysa iga gudoomaa ورال حين نمودي نفتح حي اوسكا كل يرقى دور الفادر ورال حين نمودي نفتح حي حنبار شو هي سي هي اتوكنا حقا بوكونا ابنه نكلم مقن كرتيرا حتير با لون كو بتغيا حبينكي نحيبا ata sigi gadan tahay dad badan baan ka dhacay meesha ku jiray
مرتبة يسوق خلنا والله فادي براين عاد برضو ما حسنت هاي ولا القالي أفكار جعان لوجو قبي أحسن صوت أنت هسا أيام كذا صرنا غنى يا ليه غير سعيد أيامي كنا سوق قبنا يا نهرتي نكينيا dega yar saciid imika he aad baan ku soo dhawaynayaa walaal qali ku soo dhaw barnaamijka ha waan ku maqlayaa oo ku dhawaa hay'ad email madawna waad gashay oo waxan kugu wariyay een adigoo madawga ka soo baxaya ha ayuu waayo walaal qali een dibalaha een codkaaga dahabiga iyo heestada inoo qaadaysid iyo inta ku daawanaysa iga gudoma waxaan noo qabayaa heesti sida meel tigad loo woof woof haye sida meel tigad loo dhaalam dhaalam tusku ku horo tuyadu ku taranto todoba haradi toba kuna rumanaya ku soo tusmeeye tikali haibe toga shada inda durko utareysa qalbiga ku tabay qurux lugu taliye ana waxan ku taama talayna wadani igati riyaashaga yeyno non tabtudi ku toray jahilke tarkisi ko he shashanka ture tenwa nitoso tashika maglaye tarikh no yaglela tawaga soma woof woof ahsan sawd ahsan sawd afkaag aan lagu qabay di waxan ku wulo wataaso hay hadalka ma yalo wa wa wan salaam ya ol hayo la qaadi yani hees kala qaada hadii aad inta aad si qaadisna waxaan kuula waad qaadaysaa hadii kalena qeybaha kale ee barnaamijka ayaan isku soo noqdoona waa sax hayo en waxaan qaadaya hees kale si fiican wala qaali kuda gal waayo la waxa weeye hees tiirin jirtay bushaaradii naftayday Ota waxaan u soo maray batalaalihiu boodariko asnaha iyadoo barwaaqa bihuna qulqulayaan balle aaduna buxaan soo boode awga ilaa buurti daalo Qurayo hadaftimo erkafayo banan baladadi kal galka kumore hasbayan askadigin biran chabin pura lamarikani inna iska dadan dalalana wan salaamay ol aad baad mahadsantay walaal qali in kanay ta ayaan kaga soo noqonaya imikana hortina qof kasta hortiina ayaan keenaya demantii boo nis ku deeyaan in soo wada qabto laakiin qofka kale markaan qof waco qofka kale haasugo maxamed baasha daawud ayaan imkana soo qabanaya محمد اد بنور القاضي بنصون نقضي سيفي عن ان وان كسو دوين يا ولال قالي اديغو او ان عودكاغا دهبغا اي هيستا دينو قاديسيد كودا غليا
heesti waa haboon. Marbani sidaa ku fooka balkowdhe kadaliga aaminaaye labadhe intan kada lobsadaaban haddana kambadhudhsadaaye balkaalay jacaylkii an ka badayba ka shaydantu fadhiistay inta igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo anigu karkiya xanuunka kulayl ba iga baxaaye adag hashada bilaabi ma haysa kalinta adag hashada bilaabi ma haysa kalinta way hees kalaan iyo raacinayaa maxamed baashe daawud haye guda galo heestaas waxa weeyaan hees kale waxadii sidaan ku eegay walaii adimay axadii sidaan ku eegay araggeedatan kuila dugsaday waan ka xumahay khadkii ayaa ka go-ay cod dahabiya maxamed sheikh maxamed baashe daawuud aad ayuu u mahadsan yahay asxaab badan ayaa igu yidhi soo qabo oo dhowr jeer igu celceliyey markaa waqti kale ayaan siinaya oo haddana aan isagii baan haddana dib ugu noqday oo aan isku dayaya inaan janis maxamedow heestoon sii bilow walaalqaali way heestan isbilaabayaa hees waxa weeyaan gargohoorkii ku yaal laygeeda habliyo gargohoorkii ku yaal laygeeda habliyo gal saxaar mar labaad magahadhna hadee gal saxaar mar labaad magahadhna hadee unooy gal saxaar mar labaad magahadhna ayaay waa maxay mooye iyo maayahaydaani dee waaw haddanaad aabiyow ilahow shadhaweyn halkii uu baxiyo udgohoon ka badnayd afgohooyayno aadidahoona hadee afgohooyayno aadidahoona hayaay haygulaa dhiicin meel xun iyo dhaagax dhee waaw miyaanaad ka baqayn inahaan bogsado miyaanaad ka baqayn inahaan bogsado nafsigu waa beli ku bahal maaradee nafsigu waa beli ku bahal maaro hayaay waa maxay mooye iyo maayahaydaani dee waaw waan idin salaamaa waan ku soo noqonaya mar labaad maxamed baashe daa-uud aad ayaad u mahadsan tahay codkaaga axsanu sowd baan ku leeyahay afkaaga caana lagu qabay dee waxaan ku kuuli intii ku daawanaysay iyo aniguba waxaan kuuli waan la dhacnay mahees kale ayaad nagu daraysaa waxaan kuuli mise waa inu isku soo noqonaa qeybaha kale ee barnaamijka asxaabtu waxaabay ku leeyihiinba waxaan kuuli hanaga teginba oo waxaan kuuli codkaaga dahabiga haddaad heesan kara haysad waad kusii daraysaa walaalqaali waan idinku darayaa heestii maymayga ahayd ee markii horaan idinku darayaa
heestii maymayga ahayd ee markii hore aan idinku darayaa heestaa maymayga iyo heesta kale aan bilaabaya. Haye bilow. Lanwi mabura binga ugadi ilintay barurshi bihan gari fidilay bate bushun la kurte to badna la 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 lan fidilay bate bushun la kurte so la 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 begme mabad badiyan la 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 hakab banashi hakab banashi burto kutalo banuda balakai lahayin babur mara ey labubi bogley yarantin bararay bashigni indahu bahubu bishimulayabi bentay maheb dashedayo nur shibila lalalalam bentay maheb dashedayo nur shibila lalalalam lambal maraw ko begme mabad badiyan lalalalan lambal maraw ko begme mabad badiyan lalalalan hakab banashi burto kutalo banuda balakai lahayin babur mara ey labubi nololay bilawshe naf birkey dantisa beyo karifte nololay bilaw beyo karibti gabar baray por danse bel rogti wa la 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 gabar baray por danse bel rogti wa la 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 lambal maraw ko begme mabad balan hakab banashi burto kutalo banuda balahaye ilabubi way waan ku soo noqonayaa hadhow adban idin salaam maxamedow yaan intaana tagin asxaabta ku daawanaysa ayaa waxay kaa codsadeen heestii waayeelka jaqabsada haddaad haysid waad ugu dhufanaysaa. maxamed baashe waan kugu soo noqonayaa walaal sacadow adigana waan kusoo wacayaa sacad qoraal ha soo qoro saan usoo qabto aad ayaad u mahadsan tahay asxaabta dhammaan tiimba cisi iyo sharaf ayaad mudan tihiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee caawa nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan dhammaan tiimba salaanta waan idinka wada gudoomiyey idin kale waanu salaamayaa maxamed baashe daa-uud waan kugu soo noqonayaa tanka hablaha ayaan imika iyadana soo qabanayaa bal meeshayna geyso waynu hee ladan bitu cali ayaan imikana hortiina keenayaa
wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaashay aad baan kuu soo dhoweynayaa walaa sidoo kale aad baan kuu soo dhoweynayaa adigana waxaan kaga soo qayb gelayaa caawa barnaamijka iyo asxaabta waxaan la qaybsanayaa heesoo jacayla wof wof heestaas aad noo sidid lada bito cali iga gudooma intay daawanaysa haye jacaylka hab oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ibe hane qalbigu yesi anigu waan kulahaya ubal waan ka hela wadnuhu uu kugu irtayo aduu ku helan yahay jacayl jacaylkaaga hantiya horjoogaaga farxada iyagu kugu irtaa hankay hankayga kugu lamaan walaalinta saygigaagtaa heesta aad baad u mahadsan tahay ladan bito cali intaas ayaan kaga soo noqonayaa gududu way la socdaan gabagabada barnaamijka ayaad natiijada aada la socon doontaa iminkana waxaan soo qabanayaa oo aan mar labaad ku celinayaa fanaanka hee murbaxay waan soo qabanayaa qof kale ayaan intaa isku sii dayay inaan soo waco asxaab badan ayaa la isoo qabo cabdifataax aadan cali waan kusoo qabanaya walaal qaali cabdifataax ayaan iminka isagana soo qabanayaa mushaani bashiir adigana waan kusoo qabanaya walaal jacaylka ka daa ciyaarta faarax waan soo qabanayaa mar labaad mar horena waan soo qabtay sacadoo adiga ayaan kusoo qabanaya sii diyaar garow cabdifataax aad baan walaal qaali kuusoo dhoweynaya kusoo dhawo barnaamijkan waan dhowahay walaal aad baan igi salaamayaa dhammaantiinba asxaabta ku taxan ee si fiican leh maxay heday kula soo xiriira siga dhammaanba aamiin naasire waan kusoo qabanaya walaal adigana aamino si fiicanigi salaamayaa aw halkan waxaan ku hayaa hal heesa heesna waa hees aanagu sabeeyey heestaas uu sameeyey cabdifataax iyo weliba waxaan kuuli codkiisa dahabiga iga gudoomay intay daawanaysa haye kudagal codkaagana kor uqaad walaal codkaagana kor uqaad ciisaha aan ku qabo kunahaya dhiigiyo nafta kugu xasilayso jokad xeerto hablahaadka xulantii xaqiiqdii sidaan qabo wadixiisa gelisii curancaynta dunidii quruxda lu xambaarshay xiribaha indhaha iyo sunayaasha kala xidan si lagu xariiqay xulka dumarka xayaha leh laga xushmiyay cabdifataax aad baad umahadsan tahay axsan sowd baan kuleeyahay afkaaga caana lagu qabay waxaan kuuli weynu isku soo noqon doonaa barnaamijka haddaad mar dambe nasiib u yeelatid halkaaga ayaan kugu salaamaya saaxiib qaali
mise aan wax kala doonaysaa inaad ku sii dirsad sidoo aan kaayan waqti ayaan ku sii siinaya haga tamam digni haga tamam hayo walaal qali aad baad mahadsantay walaal Cabdiftaax ayaan intaas kana kaga soo noqonayaa imikana waxaan soo qabanaya Aasiya ayaan imika hortiina keenaya Hello Awla shay aan mar labaad aad baan ku soo dhawaynaya Ma sha Allah arta dhamaan salaama ya khayarta meesha ku jirta Awda Awla barwaqa Heegada dum joogta ay hibiti qaysa Areere hana toogi harsiyu ku dhowyo Hawda barwaqa heegada tul joogta ay hibiti qaysa areere hana doogiyo harsiyu ku dhowyo ohala hataqa buuxaan harubad halkii aan ku wabamniyo iteena weeye kahelayo naftu naftu way hargelaysaa annahay bintaadi erer waan ku daalo hawlayga gaadhe habeen wanaagsan walaalayaalo aad baad mahadsan tahay halkaaga ayaan kugu salaamayaa jooga degan halkaa ku galbaan ku leeyahay aasi aad baad mahadsan tahay walaal haye intaas ayaan kaga soo noqonayaa faarax oo adiga ayaan ku soo qabanayaa imikaba waxaan ku maqanahay ee waa faarax mire hortiina ka eega waare Cabdiraxmaan waan ku salaam ya Cabdiraxmaan walaal qali waan ka qaaday adigana de waxaan ku leeyahay salaam kaliya laaban hawada ku soo marnaya haye faarax oo maxaad noo sidaa bal wataa asii way u dhumatay asii xadrada ayro meegu noqoto way u dhumatay tay adu grupa halka tigi doontaa oo waxaan ku gooyay sanad leeyahay baan u qaaday oo fuuf xasan aadan samad tarfanaanki weyn ahaye codkeedu ku soo maqani waa فارح ميره تودوب كو قاتبان ليه تودوب تودكوان كعاشقا سمببا دا أبار صدي حديكوغو هغاذن أفحموكا مدايان سيدانا هاي يغون لي إهل كيدو داران يهي أما تالتاهي أورحوما دا دي بادي أدي بادي مصطفى عبد البر هو صوت منيع يدوانا لبايا مودي وهو ست يدوانا